شرر كلا دوان او كسعون ايا مقالة موضيشة عاصمة الصومالية او ايليهين مدحدة دولة فدرالكا الصومالية او قصر ريسة ايا مسوريين كلا او سياسيين لكن لا دعصان سياسة دولة فدرالكا الصومالية ايا لغوصة ورمية ان لقرشين ايا قاب كي مدكرار سيا او سمايلة هاي دولة فدرالكا الصومالية ايا دولغة بلاب ايا قولها بارلمانكا اسلامركان اللوغو در ايا مدحوينها haddaba mucaaradka ayaa arrimahaasi si weyn uga hadlay waxaa ka mid ah dadka hadlay madaxweynihii hore ee dawladdii ku meelgaarka ahayd Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ka digay sidoo kale xisbiyada siyaasadda ayaa si weyn arrintaasi uga digaya oo ka soo horjeeda in muddada hadda xilka ay hayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka ay dhamaystaan in waqtigaasi waqti dheeraada loogu sii daro arrimahaasi si wax badan uga ogaana waxyaabaha ay qorsheynayaan xisbiyada siyaasadda ayaan qadka telefoonka ee magaalada London waxaan ku haleelnay gudoomiyaha xisbiga TT Party Colonel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee diwaan gashan xisbigiisana uu ka mid yahay isla markaana si weyn ula socday qaabka ay xukuumaddu iyo dawladduba doonayaan in waqtiga ay u kororsadaan. Colonel, soo dhawow haddaad maqlaysid, bal marka hore aragtidiina ku aadan muddo kordhinta la sheegay in ay qorsheynayaan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. ma aad ula jeedaa marka madaxweyne ku meel gaar ah qaab nooce ayaad madaxweyne maadaama haddii ay ku darsato xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku ay sidaasi soo sharci kuma noqonayaan? maya dastuurka hadday ku durtaan oo ahayd inay muddo gaarsiiyaan dalkana doorasho qabtaan ay qaabkay maanta ku socdaan ay ku sii socdaan oo ah inay kororsadaan iyoon xil la tashanaynin waxay noqon doontaa taa sharcigu waxa uu ogyahay oo dhaqaateedku siinayaa muddadii loo cayimay oo sharciga ahaa laakiin wixii ka dambeeyo inayna anagu iyo umadda soomaaliyeed iyo qof ay madaxweyne u yihiin ama madax u yihiin oo ku ixtiraami doonta inaanay jiri doonin madaxda saamilayna iyo madaxda xisbiyada ay ayagooda ka tashan doonaan meeshii munaasab ah ay ayagu isla gartaanna ay ku samaysan doonaan madaxweyne kale oo sharci ah doonaan markaas oo gaarsiin doono doorasho xalaal ah muddadii lagu daraayay markaas marka ma waxaad doonaysaan in dalka laba madaxweyne yeesho? Maxamed, waa dabcan anagu laba madaxweyne ma aragna, hal madaxweyne ma aragna. Madaxweynaha waqtigiisa maanteedkiisa xilligoo bilaabo waa naqana, xilligoo dhamaado waa naqana. Laakiin waxaan diidaynaa waddanka inuuna madaxweyne la-aan noqon oo gaab yeelan marka taasi inaa kasii hordhaca ma doonaayo. Laakiin waddanku ma noqon doono gaarkaas banaan madaxweyne la-aan ma noqon doone. madaxweynaha maanteed loo muddo ku meelgaara gaarsii doono doorashay dalka ayaan u samayn doona haddii aan la yidhaah.
marka soo arintaasi ma noqonayso mid shacabka Soomaaliyeed jahwareerisa iyadoo madaxweynihii iyo baarlamaankii haddii waqtiga ay ku darsadaanba oo sida la qorsheynayo waqtigaasi ay doorasho ku diyaarinayaan idinkuna haddii aad tiraahdaan waxaan diyaarinaynaa madaxweyne kale oo dalka doorasho u diyaarinaya marka labada doorasho tee la qaadanaya heshiiskeenba ku ahayd ee naga dhacay annaga iyo dowladda dhexe ee aan ku ciyaareyno ma ahan waa mid aan ku badbaadayno dalkii deegaanka waay sababtoo ah dastuurku wuxuu ogolayaa labadan heshiisku lahay haddii ay iyaday maamulada ahaan lahaayeen iyo dowladda dhexe waxaa naga dhacay oo dhan waa dastuurka dastuurkii in la burburiyeno ma ogolay laakiin qaabka uu hadda ku socdo amaan arkayna qaabkayna waa guddigii joogtada baarlamaanku wax ku wadaan ee ahayd ayagoona kala tashanayna dalka iyo shacabka iyo dadka muhiimka u ah ayagoona kala tashanaynin ayay dib u dhigeen muddo bil ah ayuu awoodeen inay u dhigaan muddo 10 maalmood ah ama 5 maalmood ah laakiin waa ka aamusnay waana arkaynaa caqabada ku soo socoto laakiin sida waa si aan waddanku u noqonin gaab bannaan u yeelan ama dowladda maanta jirta madaxweyne gaab bannaan u yeelan madaxweynaha waqtigiisii maanta heeskiisa waa la qaalaa xilmi oo dhammaan laakiin waxaan ka hadlayna maxamed markuu dhammaado xilligiisa maalin laguma dari doono waxaana jeclahay in booskii la buuxiyo oo lagu buuxiyo madaxweyne ka lagu meel gaara oo dastuurkii dalka aan ogolyaan u sameynayna sababto gaabka banaanaa ka fara foodoaan dhaqaana laakiin foodo ma rabi si foodo laga baxo madaxweyne xilligiisa markuu dhammaysto madaxweyne kala sharciyaan u sameyn doona haddii aan la yidhaahdo annagoo ilaalinayna wadanka iyo sharafta dowladnimada soomaaliya laakiin in soomaaliya laba madaxweyne yeelato miyaysan foodo adigu kuugu muuqan laakiin taas beddelkeeda soo kama habboona in haddii waqtigaasi doorashada ay madaxdu ku diyaarinayaan oo ay doonayaan inay waqtigii maadaama uu ka dhaco waqtigaasi dheeraadka ah ay doonayaan inay ku diyaariyaan inaad u dul qaadataan oo muddadaasi aada la sugtaan maadaama la ogsoonyahay in cudur coronavirus iyo dhibaatooyin kale colaado dalka ay ka jireen iyo weliba daadad iyo fatahaado diyaaradii caalamiga waa soo degtaada oo maanta waqooyiga soomaaliya baarkiisu waa kusoo degtaan diyaaradihii maanta wax ka xirra ma jiro coronavirus lagu sheegayo magaalo laga sheegaya geesaha laga sheegayo anagu ma garan karna coronaviruskaas wuxuu celinaya ma jiraan waxa waaye iyadoo intaad ka daragan jirto ayaa la qabanaya haddana maanta sidaad maqlaysaba wasiiradda caafimaad ku haysay oo soodhac badan baa sii socda marka waxa waaye coronavirus maxkamada waxaa lagu tumanayaa dastuurkii waddanka lagu tumanayaa guddigii joogtada baarlamaanka ee la rabay inay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka baarlamaanka calimeeri baarlamaanka horkeeta la rabay ayaa dib loo celshay anigoo qorshahaas la sabaxsan yahana ay tahay xataa maaha muddo 10 beri maaha labaatan maaha ilaa muddo bilaa dib loo celshay ujeedada laleen waxay tahay in waqtigii loogu talagalay ee doorashooyinka la qaban lahay ee la fiixan lahay waxaa la rabaa in laga dhigo meel aan waxba ka jirin ee halkaa lagu sii dabeeyo ee la joogo ee baabaha la yidhaahdo sababtoo ah markii la sii daayo waxay noqonaysaa waqtigii shaqada la qaban lahay la sii daayo ujeedada ka dambaysa maxaa magacay tahay xilliga maanta madaxweynaha loo qabtay iyo dowladdiisa diyaar uma aha marka seeda kulicinkaankaasi dowladlaan u noqon ama madaxweynaha wadanka u noqon marka haddii baad ogoshihiin mid ku meel gaar ah oo dalka doorasho gaarsiiya maxaa ku diideysaan in madaxweynaha hadda jooga waqti uu ku darsado waqtigaasna uu dalka doorasho ku gaarsiiyo mid weynaa la soo wadaa la yidhi aada weynaa loo sheegaya ninkaan xagaalka wasaaraha ka ah meesha laakiin laa maysa maayna laakiin madaxweynaan hadda lama dhihi karo wixii ka dambeeya waqtigiis hadoo dhammaado oo sida hadda ku socda madaxweyne lama dhihi kara madaxweyne wadankii loo sameeya laakiin maarnaa marka xal aan ahayn in aad samaysaan
madaxweyne kale oo doorasho dalka gaarsiiya oo idinku aad soo diyaarsataan ma jiraa oo aan ahayn in dhibaato iyo madaxweyne kale aad dalka aad ku soo kordhisaan? waa tay aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Kornee Cabdulaahi Cabdi Dulle, gudoomiyaha xisbiga TT Party oo qadka telefoonka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada London. Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Kornee.